saraakiisha laamaha amaanka ee dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay in laba arday la dilay dhowr kalena la dhaawacay kadib markii arday hubaysan uu rasaas oo dow kaga qaaday dugsiga sare ee ku yaala gobolkaasi California ee dalkaasi Mareykanka. Weerarkan ayaa ka dhacay dugsiga inta aanu furmin sanad dugsiyeedka cusub ee dalkaasi Mareykanka. Ardayga qaangaarka ah ayaa halkaasii ku dilay ardaydii ay wax u baranayeen ee dugsigaasi. Ardaygan ayaa u dabaaldegay sanad guuradiisa 16-naad ee dhalashadiisa, taas oo dabaaldegisina ka dhigay inuu halkaasii dad ku laayo. Qori uu sitay ayaa la sheegay inuu kala soo baxay boorso uu ku sitay dhabarka, waxaana waxba la dul istaagay ardaydii halkaasii wax ku dhiganaystay. Markuu rasaasta ku furay kadib ayuu isaguna isku dhuftay xabadda, inkasta uu isagu ka badbaaday. Booliskan ayaa sheegay in ninkani lagu xiray isbitaal ku dhow dugsiga. Weerarkan uu qaaday ardaygani ayaa la sheegay inuu socday hal daqiiqo wax ka yar. Iskuulo badan oo ku yaala dalkaasi Mareykanka waxaa laga hirgeliyay qaab ay ardaydu ugu diyaar garoobaan weerarada noocan oo kale. Weerarkan ayaa dhacay shalay galabtii xilli ay booliisku ay sheegeen inay heleen fariimo degdeg ah, isla markaana ay halkaasi u direen ciidamada booliiska. Askarta ayaa sheegay markii ay halkaasi tageen waxay arkeen lix qof oo dhaawac fudud ah, kaasi oo ku jiray ninkii xabad riday. Qofka weerarkan geystay oo ka mid ahaa dadkaasi ayaa booliisku sheegeen in markii dambe ay qoonsadeen labada qof ee halkaasi ku dhinsay oo kala ahaa wiil iyo gabadh, dadooduna ay kala ahaa 16 jir iyo 14 jir.